بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. ان وحنا هي تشيف عاقل عبد علي حسين علي وحن جوجا قبل سناق بيش جهيله تشيف عاقل كيدي بان هي ان وحن شيغي و شيغي دولته يا دوائلك يا ددك يا قرنك سومالي لان مدحوينها سومالي لان عيد كسته وحن وشيغي shalay to hawl gobolka nagala kulantay hadaan nahayn uqaashi gahayle ama guurtidi beesha gahayle xafiiskii baan u tagnay gobolka ee nin baan ugu tagnay yiri waxa gudoomiyaha gobolka ah kusimaha gobolka kusimaha kusimihi gobolka ah ee ninkaas uu shalay anagoo waayeelku u socdo hawl nabadgelyo isagoo aanu ka hadlayno gobolka ee nabadgelyadiisa iyo wixii dhex yaala ninka hadalkii markaan u furay wuu nala dagaalamay wuxuu nala dhacay wixii xafiiska dawladda u yiil oo gacantiisu qaadi karayso hadday tahay miisas hadday tahay calankii calankii dawladda ayuu nala dhacay wuxuu nala dhacay shaabadihii aniga ilaa 7 nambar buu igu dhiftay waayeelkii meesha joogay buu oo dhan wuu la dagaalamay dawladda waxaan u sheegaynaa madaxweynaha waxaan u sheegaynaa hadaanu nahay jiif caaqilada ama cuqaasha gobolka sanaag ee beesha gahayle ee dawladda meeshii lagu carareeyay ee amniga loo tagayay ee dawladdu u idmatay dagaalka ayaa anagaga furmay anagu waa garan weynay dee ninkan cuqaasha iyo leenaya waayeelka gobolka gudihiisa ku leenaya markii xaalad nabadgelyo loola tago ee dagaalamaya anaga dhibtaas halkaan nagala kulantay madaxweynahan u sheegaynaa waxaan u sheegaynaa dawladda Soomaaliland oo dhan waxaan u sheegaynaa shacabka iyo cid kasta mas'uul ah ninkaasu dagaal buu halka ka cudaystay dad badanna gobolka gudihiisa ku laayay sidaas aanu saaka idin sheegaynaa aan waan meeshii de nabadgelyada iyo dawladdu u idmatay oo doonaysay de in dalka wixii ahwaala laga looga tago